aqoonsiga waxa uu ka waramaya in aan aqoonsi ku fadhi ku iman ay ku yimaado hawl sadon sanadood fadhi baa laga shaqeynaya buug wax qoray 20 sanadood markuu qoray iyo 2012 2012 meelaha marka 20 ka sanadood waa la fadhiyaa waa la murmaya waa la hadlaya taa adduunyada wax fadhi isaga yimaada ma jirto aqoonsi bilaash lagu bixiyaana ma jiraa aqoonsiga waxba la dhaafsaday buu leeyahay taas waa qodob een guud ahaan wuxuu ka deernayaa dadna loshan fadhiga ku sareysan oo fadhigu qofka uu aradiyaa nuxurku ka qaada dabadeedna wuxuu u diraa fitno iyo waxaan u toogahayn een waxyaabaha kale uu ka hadlayo wax kamida kala baxa kala noqoshadii Soomaaliland iyo Soomaaliya uu leeyahay markii horena een kala noqoshadu waxay ku iman kartaa wada hadal lagu kala noqon karo ama lagu kala ama dib loogu midoobi karo laakiin kuma iman karto jujubiyo mid mid ka awood badiya een marka een guud ahaan Soomaaliland oo kale waxyaabaha uu kaga hadlay wax kamida jaadka uu leeyahay mushkilad weyn ayuu ku hayaa Djibouti kala tusaale soo qaadanaya wuxuu leeyahay Djibouti jaadka aad baa loogu cunaa jaadka Ethiopia laakiin waxay dhaafsataa jaadka 24 saacadood kontiinarada socda ee dekedda iyo dhaqdhaqaaqa lacagta halkaa ka soo gasha dekeddeeda ayay dhaafsataa Soomaaliland maxay dhaafsataa waxa waxay dhaafsato 500 milyan ma jirto marka hadda siyaasad iyo aragti ummadeed ayaan jirin sida muuqata sida uu leeyahay marka guud ahaan arrimaha siyaasiga ah uu ka hadlayo waa dee arrimo uga hadlay si taxadar leh maadaama uu oday weyn oo Soomaaliyeed oo ummadda u dhaxaa marka dadku waxay qof waliba marka uu akhriyo qof kasta hab gaar u higaadsadaayo waxay ugu habboon tahay halka uu u haystiyo ha ha meeshu ula kacay isaga u taala aad iyo aad واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيشي سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط ما عاد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لا بعد تم بعد كش بنكرتها